madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aad uga carooday heshiiskii ay magaalada Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo lagu ogolaanayay dawladda Itoobiya qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya halkaasoo ay ka sameysanayso hoosaldhig ay leeyihiin ciidanka badda ee Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo u sheegay sida uu kaga soo horjeedo isla markaana uu kaga carooday heshiiska uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee xukuumadda Addis Ababa ay kula wareegayso qayb ka mid ah biyaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah u soo gaaro dalka Jabuuti si ay wada hadal uga yeeshaan arintaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo walaal iyo wehelba u aha ummadda Soomaaliyeed ayaana muujiyay sida uu kaga soo horjeedo heshiiska Itoobiyaanku ay ku qaadanayaan qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya kuwaasoo uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi in laga kireynayo dabcan sida lagu aaminsan yahay haddii ay Itoobiya gacanta ku dhigto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ma dhici doonto in dib looga qaado marka la eego hamuunta ay haatan dowladda dalkaasi u qabto dekad ay isticmaasho is-afgaradkii ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana carag geliyay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyadoo Biixina uu sheegay in ay ku bedelatay Soomaaliland baddaasi aqoonsi caalami ah oo ay ka heshay dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda lama oga in madaxweynaha Soomaaliland uu fulin doono dalabka kaga yimid madaxweynaha Jabuuti ee ah inuu soo gaaro caasimadda Jabuuti si ay wada hadal uga yeeshaan waxyaabaha quseeya heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyadoo sidoo kalena ay suuragal tahay in Muuse Biixi aanu ka jawaabin codsigaasi teginaha dalka Jabuuti dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday go'aan kale oo sii hurinaya xiisadda haatan ka dhalatay heshiiskii badda ee ay kowdii bishani magaalada Addis Ababa kula gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo ay si weyn uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Mesgano Arka ayaa xaqiijiyay warka ku aadan aqoonsiga Soomaaliland kadib heshiiskii ay madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi ku galeen magaalada Addis Ababa Mesgano ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay Soomaaliland siinayso aqoonsi buuxa isla markaana arintaasi ay ka mid tahay qodobada heshiiska ay wada galeen labada dhinac sidoo kale waxa uu intaa ku daray in talaabada koowaad ee Itoobiya ay qaadayso kadib heshiiska inuu noqon doono aqoonsiga Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay talaabada koowaad ee ay qaadayso Itoobiya waa aqoonsiga Soomaaliland si ay u hesho bad ay isticmaasho ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya sida lagu baahiyay warbaahinta dalka Itoobiya hadalkani ka soo yaray dowladda Itoobiya waxa uu sii xoojinayaa midkii Muuse Biixi Cabdi uu horey u sheegay in badda ay siiyeen Itoobiya ay kaga bedesheen aqoonsi caalamiya Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa isniintii heshiis is-afgarad ah ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kaasoo Soomaaliland ay ku bedelatay in Itoobiya ay u aqoonsato dal madax bannaan halka Itoobiyaankana la siin doono qayb ka mid ah biyaha badda cas Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliland ay siinayso Itoobiya dhul badeed dhan 20 kiiloomitir oo ay degaan ciidankooda badda kaasoo uu sheegay
إن لغا كرين دونو هشيس كا ياردي سببا كو غارين رئيس الوزارة إيتوبيا دكتر أبي أحمد إيه مدح وينها السومالي لان موصد بيحي عبدي أيها الله كل ماي دالي عين حوغان ما دامو وياحي ميد مسير إياها او حد قدو بكواها قران مبا إيه مدح بناني دا السوماليا مدح دا سراء دالك إيه سياسيين تا السوماليا دا إياه إنتو دا بدان سي اسكو مده وفل عليا عرنتاني إيه قو ميلا دا جيسكا تاقاي إن إيتو بياي دول بداي دا كهشوه السوماليا dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed iyadoo u yeertay safiirkeeda dalka Itoobiya isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula xiriiray hoggaamiyasha dalalka awoodda leh ee Carabta isla markaana ku jiraha ururka jaamacadda Carabta kuwaas oo kala hadlay damaca guracan ee Itoobiya iyo xad gudubka ay ku sameeyayso madaxbanaanida iyo qaranimada Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa kala hadlay hoggaamiyasha Carabta sidii la isku imaan lahaa shir degdeg ah oo dalalka ururka jaamacadda Carabta ay go'aan midaysan kaga qaadanayaan حد قدوب كاي توبيا كو سماينا يسوهو سوماليا هجامياشا وكلها اللي قد كا تليفون كا حسن شيخ محمود وحا كاميدا مدحوينها دالك مصر عبد الفتاح السيسي يا أميركا دالك قدر أميم تميم بن محمد التاني مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود يا قد كا تليفون كا كل حريري أميركا ودن كا قدر أمير تميم بن محمد way ka wada hadleen xaaladda gobolka arrimaha xurjibinta leh iyo heshiiska ay Itoobiya la gashay Soomaaliland oo loo garanayo qayb ka mid ah wadanka Soomaaliya hase yeeshay iyadu sheegatay madaxbanaani labada hoggaamiye ee Qatar iyo Soomaaliya ayaa dul istaagay xiriirka laba geesoodka iyo fursadaha lagu sii horumarin karo si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Qatar sida ay nuxugaha ku heleyno madaxweynaha Soomaaliya iyo amirka dalka Qatar kala hadlay xaaladda ku soo korortay Soomaaliya gaar ahaan heshiis beenaadka ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo raisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha iyo amirka dalka Qatar ka codsaday in Soomaaliya ay ku garab istaagaan ilaalinta midnimadooda dhuleed sidoo kale ay cambaareeyaan xadgudubka dawladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha wadanka Soomaaliya sidoo kale waxa uu kala hadlay inay muhiim tahay kulan ay arintani ka yeeshaan wadamada ururka jaamacadda Carabta oo Soomaaliyana ay ku jirto si ay mowqif midaysan uga soo saaraan xadgudubka Itoobiya sidoo kale filna Soomaaliya ayaa soo daabacday wada hadal dhanka telefoonka ku dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar iyagoo ka wada hadlay arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Masar Cabdul Fattaah Al-Sisi ayaa kala hadlay xaaladda gobolka iyo danaha ay wada jirka u wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdul Fattaah Al-Sisi ayaa ku ballamay inay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar iyadoo loo midoobayo caqabadaha gobolka oo sida la dareemi karo loola jeeday damaca Itoobiya labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ah ee gobolka ayaa lagu yiri qoraalka xog ay heshay warbaahintu ayaana sheegaysa in wada hadalka labada madaxweyne diirada lagu saaray damaca Itoobiya ee doonista badda Soomaaliya iyo heshiiska ay la gaadhay Soomaaliland dawladda Masar ayaa hadda u muuqatay inay heshay garabka Soomaaliya maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow kaasoo ah dalka Itoobiya
مصر iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka wabiga Niilka waxayna marar badan ku sigteen in xaaladoodu ay gaarto gacanka hadal dawladda Soomaaliya ayaa markan ay ka hor dhaxdhaxaad ka ahayd khilaafka Masar iyo Itoobiya waxana hadda qarxay khilaaf culus oo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya taasoo isku garab ka dhigaysa Masar iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Cabdul Fattaah Al-Sisi diyaarinta kulanka ururka jaamacadda Carabta si arrintan ay go'aan looga qaato Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadinaysa sidii ay Itoobiya uga hor istaagi lahayd damaceeda gurcan ee ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya si ay u hesho dakad ay iyadu maamulato dibad baxiye xoogan oo looga soo horjeedo heshiiskii ay kowdii bishan ku gaareen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah dalka isla markaana ay ugu horeeyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho magaalada Muqdisho ayaana laga qaban qaabinayaa dibad bixii ugu ballaarnaa ee ka dhaca caasimadda kaasoo ay bireetareyso dawladda si looga soo horjeesto damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya sidoo kale qayb ka mid ah gobolada dalka ayaa iyagana laga dareemaya dhaqdhaqaaqa iyo dibad baxyada looga soo horjeedo damaca Itoobiya haddii Ilaahay idmo waxa ino ballana in magaalada Muqdisho ay isla nuuxsato dadkuna ay muujiyaan dareenkooda la xiriidaha heshiis beenaadka lagu galay magaalada Addis Ababa ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ah dhinacyada qabanqaabinaya dibadbaxa sidoo kale Yuusuf Madale ayaa fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed wuxuuna ugu baaqay inay ka soo horjeestaan heshiiskaasi ayna ka dhidhiyaan sida uu hadalka u dhigay waxaan halkani fariin uga gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho anigoo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir fariinta aan gudbinayo waxay tahay inaan ka jawaabno talabadii aan ku habooneyn dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay ku dhawaaqeen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay qabanqaabada dibadbaxyadaasi ka dhacaya caasimadda sidoo kale waxa uu intaa ku daray in heshiiskani uu xadgudub ku yahay Soomaaliya isagoo sheegay in Muuse Biixi uu ka faa'iideysanayo muddo xileedkiisa dhammaaday ma aha arrin u qalanta Soomaaliya sida aan la socono Muuse Biixi xilligiisa waa dhammaaday waxay ahayd inuu doorashada ka shaqeeyo dadkii ayuu kala qaybiyay sida aynu la wada socono dagaalla sokeeyana waxa uu geliyay Soomaaliland sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii uu soo baxay heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Addis Ababa waxaa laga arkayay baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho sida xoogan ee ay kaga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed heshiis beenaadkaasi Itoobiya lagu siiyay qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya dhinaca kale golaha wadatashiga qaranka oo shir degdeg ah ka yeeshay heshiiskii badda lagu saxiixay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa kaasoo dhex maray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo saaray qodobo xasaasi ah shirkani oo ah mid xasaasi ah waxa uu ku qabsoomay aaladda suunka waxaana gudoomiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka waddanka Saalax Axmed Jaamac madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madale inta uu socday shirkani waxaa lagu gorfeeyay heshiiska Addis Ababa waxayna madaxdu ka soo saareen shan qodob sida lagu cadeeyay warbixiyeedka
ورين قلوه وحاو كسو خرچي استيه شيسكي دح مراي سومالي لان يتوبيا وحونا عدييي انو حد قدو كويا هاي سومالي يما داما قايب كميدا هبادي دل سيي يتوبيا قلوه وحاو سيدو كلاتا غيري قرار كا حكومة دا سوماليا يحير كا بارلمان كا ايكو ادن هشيسكي كسو بحي اردس ابابا سيدو كلا قلوه ودا تشغي قران كا ايا شعب كا سوماليات وايكو جران خير سومالي لانو قباقي انا اي مدوبان كناسو خورجيستان هشيسكا سيقرعان ugu dambeyntii xubnaha golaha wada tashiga qaranka ayaa fariin culus u diray qaramada midoobay ururka midowga afrika ururka iskaashiga islaamka ururka jaamacadda carabta urur goboleedka igaad iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah waxayna ka dalbadeen inay garab istaagaan xaqa soomaaliya ee ilaalinta gobonimada iyo midnimada dowladeed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee adduunka golaha wada tashiga qaran waxa uu si cad uga soo horjeestay xadgudubka Itoobiya ee gobonimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed meel ka dhaca ku ah goluhu waxa uu si buuxda u ayidayaa mowqifka iyo qaraarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan ka qaadatay iyo xeerka uu soo saaray baarlamaanka ee burinta waxana lagu tilmaamay saafgarad dhex maray maamulka Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya goluhu waxa uu xukuumadda federaalka ah si buuxda uga garab siinaya gudashada waajibkeeda dastuuriga ah ee ku aadan ilaalinta dhawrista gobonimada sharafka iyo midnimada dowladeed ee dadka Soomaaliyeed goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba way ugu horeeyaan dadka reer Soomaaliland inay u midoobaan dhawrista gobonimada madax banaanida iyo midnimada qaranimada Soomaaliyeed ugu dambeyntii goluhu waxa uu ugu baaqay golaha amaanka ee qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka iskaashiga Islaamka ururka jaamacadda carabta urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamiga inay wax ka yiraahdaan xadgudubka Itoobiya wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta